sida horeba nala socoteen waxaan taaganahay Oslo gudiga gurmadka abaaraha ee Red Raman ayaa marti noogu ah miiskan maanta oo shalay tole shaqo farabadan soo qabtay iyo wiigii la soo dhaafayba intaba gudiga gurmadka abaaraha Red Raman shaqo ayay qabteen meeshaana maanta waxay u fadhiyaan inay wareejiyaan lacagtii ay shalay iyo daraad iyo wiigii hore la soo dhaafay ay aruurinayeen maanta waxay gudbiyeen lacag farabadan oo qiimo badan lacagtaas oo ay ka soo saareen jeebabka walaalahood Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ku nool Raman tan kale to waxay albaab walba oo xataa Norwegian gaal iyo muslimba way weydiinayaan ayagoo ka gubanaayo baahida iyo abaarta ba'an ee Soomaaliya ku habsatay dadkii ehelkooda ayay garab istaageen maanta meeshan waxa fadhiyo gudoomiyaha ku xigeenkii Raman iyo masajidkii oo isla wada socdaan iyo maamulkii gudiga gurmadka abaaraha ku soo dhawow walaal magacaaga anigoo ah Shiraa Aadan iyo walaalahay gudidii masajidkan aan nahay Abubakar Sadiiq ee gobolka Bushkuruud magaalada Raman walaalkay si Maxamed Siidow walaalkay Ismaaciil saddexaan baan ku nimid gudoomiyaha waa naga maqan yahay gudidii inkastoo ay wada dhameyn anagu ba hawshii maartay hore u soo qaadnay u soo dhaqaajinay waxaan markaa u mahadcelinayaa halkan uga mahadcelinayna walaalahayga gobolka Bushkuruud ee isxil qaamay rag iyo dumar odayaal hooyooyin dhalinyaro gabdhihii wiilashii sidii fiican u gurmaday ee ugu istaagay gurmadka abaaraha walaalahood inay maartay xoogooda iyo maartay xoolahooda u hureen aan aad ugu mahadcelinaynaa annagoo ah gudidii masaajidkan Raman meel kasta oo joogaan hooyooyinkana ay soo kariyeen lacag maartay raashin xataa ay kariyeen oo lacagtii raashinka ay ururiyeen ay laaban tahay iyo tiikashka ahayd kalaba Red Raman Bushkuruud dhammaan anoo kala qaadin rag iyo dumar dhalinyaro wiilal gabdho khayr allah siiyo ilaahay maartay maanta yowmal qiyaamo jannada firdowsa ilaahay maartay albaabada u furo aad bay walaalahay u mahasiin xoolahooday u qoodeen hantidooda xoogooda maalkooda ay u qoodeen walaalahooda Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee abaareysan markastana gobolka Bushkuruud hadaanu nahay diyaar baan u nahay ama hormuud baan u nahay markastaba ummada Soomaaliyeed u gurmaday ayagoon qabiil lahayn iskala qaadin hal mid ah taasna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa marka waxaan leenahay walaalaheen insha Allahu isku xirnaasho iyo isku duubni weligeed ma waan lahayn haddana waan leenahay sidaas hawshii aan u wadnimayna u wadaynaa bismillaah salaatu wasalaamu calaa asrafil muslimiin sayidina muhammadin wa calaa alihi wa sahbihi wa sallim anagoo ah gudiga reer Raman ee Norway maanta waxaan soo gaarnay magaalada Oslo waxaan soo qaadnay lacagtii gudiga abaaraha aan bariyahan aruurineyne marka waxaan jecelnahay inaan ku wareejino gudigii abaaraha ee joogay magaalada Oslo marka lacagtan waxa ku wareejisoonaa gudoomiyaha ku xigeenkeena Shiire haduu ilaahay iraado Shiiraan ku wareejinaa magarfoonka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh sida walaalkay uu sheegay Maxamed Siidow waxaan ka soconaa magaalada Raman ama gobolka Bushkuruud sida maarta ayaan toodhana waxaan ururinay lacagaha ururinay baan u keenay magaalada Oslo annagoo ku wareejin doona gudida abaaraha ee Oslo centralka ah waxaan ku wareejin doona ama u nabad inaan lacagtii gasacyada ahaa waa laba qaybood qaybna waxa way dambeysaa wixii cash ah oo wali waa ururinaynaa qaybna waa qaybtii gasacyada ama koomboyinka taasaan soo hormarnay maanta oon ku wareejinaynaa gudida abaaraha ee Oslo lacagtaas oo dhan 210,500 lacagtaas oo dhan baan ku wareejinay gudida abaaraha welina hawshi waan ku jirnaa waan wadnaa dalka Norway ama waa looga kacay meel kasto gudidaas ayaan u xilsaaran gaarsiin doonta meelihii loogu talagalay anaguna saasaanu dib baan u laaban doonaa mar dhow wixii kalena gadaal baan ka keenaynaa oo way noo laaban tahay jazaakum allahu khayr gudina khayr allah siiyo tabruuca dadka u kacay walaalaha xil iska saaray meel kasta oo joogno ummadeena waa inuu waajib inaan gurmano
هذين نو قرمن أو إنو أنا ما أرتي وما ذي نو كعن أو إنو أنا جماعة قبصن وما ذي وح مقن أو إلهي المجرو هذا مركا رها يو دتك لمان المها قوي يسلع يسحرتنا هذا عنده عنده إسكالا بيا من كاي دقينين قف قف سو سوماليا ميرك سو شوكتو خير الله كسيو ويحال هيل كرتو بيلك المها قدي وهي وضر ما تقليو يقول أي ما قديم بيشوغان إن لسكحل صار ملك سلو شوغ أبارها ومضي لو جرمدو وقعمها لسقب صدو يا واجب نقوح ومركا هذا والله وينا قرفت مردو درام ما كل وينا لابد نسدح نبري صوص وحطانا العقية كاش كابن كيني دونا صوص وكال دوغ أركيسان مارت بحان كل هاي شاشة دا أما تلفزيون دا أمر لابد نكو عليو العقتة درام من كتمد كومبوينك أما قصعي هذا أنكو كيني والله يتبون كون بقول يشانكرون والله يتبون كون بقول يشانكرون واحد من نواصل لما يسترين العجي كاش كعراقها وراقها واحد من أنا وحافظ حافظ سوء على سوء هذا قري وحنا ما لوج استعين مشاش كدرا من ده خير بدن ولا لا ومضى وقر متان درا من دجن وحنش إذا قبل كابش كرود on local harin meel kasta oo ku yaala gobolkaas ee saldhigoodna yahay misaadka Abubakar Sadiq ee magaalada Daraaman kulligoodna khayr Allah siiyo waa dad khayr badan waa dad walaalahooda jecel waa dad walaalahoodu istaagay u istaagay marka insha Allah biid milaakirina gadaal baan wixii kale ka keenin doona walaalihii kalena wixii soo hormariyay iyo wixii yimid waa meesha waa isugu yimid Soomaalidu waa isugu timid Oslo wadanka Norway meel kasta oo isugu yimid assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waan wareejin haya oo ku wareejin haya walaalkay jaamac aan ku wareejin haya jaamac Yusuf Ibrahim ayaa lacagta ku wareejin haya anigoo ah shire fadal ya akhi al-aziz halkii way gaar wareejin maraynaa ma waligaa wareegtay hadaan ay reer daraman waay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh shir aad baad mahadsantiin dhamaantiin dhamaantiin reer daraman aad baad mahadsantiin waan idinka gudoona lacagti waxa idinka dhimanna insha Allah billaah kariim hadii ilaahay aad barito inaad kontada ku soo shubtaan baan isku rajeynayaa oo baa barita deadline-kiya oo la rabo hadii ilaahay aad wax u dhana inay ay meel ku soo wada dhacaan oo go'aanka laga gaaro marka aad baad mahadsantiin 12,500 koro mar ka qabanay oo gudida abaaro ay ka qabteen waxaana ballan qaadi doonaa insha Allah sidii odayaasha hore u ballan qaadeen dadkii abaaraha lagu talagalay inay gaadhaan hadii ilaahay aad oo si wanaagsan u gaadhaan hadii ilaahay raali ka dhigo idinkuna aad baad mahadsantiin waxaan idinka codsanaynaa nimankiina gudida ah saas u xilqaanteen ama ummada ugu istaagteen Soomaaliyeed shanta Soomaali meel kasta joogtaba qof walba qayb walba waa inay gaadho qaybtooda gobol kasto ama degmad kasto ama meeshi abaaruhu u daran yihiin in qof walba qayb walba gaadho wixii loogu talagalay taasaan idinku codsanaynaa barakallahu fiikum waa arrin fiican waxa aan ballan ka qaadnay dhamaantayo inaannu sida ay u kala daran yihiin loo eego oo a iyo b iyo c loo kala sameeyo insha Allah billahi kariin sadaqadaasi ay noqoto sadaqo idinkana idinka soo gooday kuwii loogu talagalayna wax tar oo gaara insha Allah ilaa kan uu soo duceeyo dadkan uu soo duceeya ballantaas aan ka qaadanay dadka idii haya galacagtuna ay dad aamin idii yihiin baan ilaahay ugu korsoonaanaan ku korsoonahay gudiga hadda kaliga kamaadan socon waxa kale kula socday Ismaaciil iyo Maxamed Siido Ismaaciil iyo shalay shaqada qabateen see u qabateen see u abaabusheen su'aashas ayaan idin weydiinayaa labadiinaba assalaamu calaykum damaan muslimiinta meel kasta ay joogaan marka labaad hadaan ku soo noqdo su'aashaadi weydiisay oo ah sidii aanu hawshan maanta aynu gunaanadkeedu u fadhino aanu qabannay waxa jirtay dhalinyar xabliyo wiilalba ah oo mutatawiciina oo waqtigooda qaaliga u huray inay walaalahooda haraadan ee gaajaysan ay u huraan waqtigooda sidii ay jeebabka muslimiga gaalba lacagta ku jirta uga soo saari lahaayeen ay ugu caawin lahaayeen walaalahood dhalinyar baa jirtay isku xilqaantay inay lacagaha soo ururiso waxa kaloo jiray hooyooyin hawluhii guriga ay ka hayeen uga soo baxay
oo guntiga u adkaystay sida iyaguna u caawin lahaayeen walaalahooda abaaruhu ku habsadeen ee gaajoonaya taasoo iyaguna lacag ururin albaab u qaraaciyeen muslim iyo galba una sharaxayeen dhibaatada muslimiinta ama walaalaha soomaalida haysata taas oo ay lacagta maanta aanu gudoonsiinayno ama soo gudbinayno ka soo ururiyeen waxa kaloo jirtay hooyooyin kale oo iyaguna guryahooda kusoo sameeyey cunto taasi oo ay ugu tabaruceen dadka abaareysan si lacagta ka soo baxda cuntadaasi ay soo kariyeen ay iibiyeen ay ugu tabarucaan abaaraha بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم هرت مرك ورا سبحان الله هرت مهد إله إسكاله كسكو ولال كان إسماعيل عطور خير الله سي وانك كلية وماشا سي رير درامن وإستاغي وأباب الكيدي إسكو حر كيد لهاي بريان دم ووطني مسايد كالي إستاغي والي وعي قلنا يددك العقان وأرورنيني مالنت شلق هاد وحان سو isku soo xilqaanay in aan dibad u baxno caagagaan aan qaadano waxaan isku wanaagsan meel yiraahdo Red Cross-ka waxaan soo toosnay adu kolaka adi saacadii markay 8:00 subaxnimo waxaan gureen lacagta ilaa iyo saacadu markay 12:12 duhurnimo ka badii hadan waa ku noqonay ilaa iyo 6:00 galabnimo lacagta gureeyney horta mahad waxa iskale walaalkeen Ismaaciil waa nin qeyr badan ninka qaarka jecel waay waxa waay waa gudoomiyaheeni masaajidka waxaana ka midnahay anaga gudiga masaajidka dadkii aasaasay shalay dhalinyarada horta aad ay suxilqaameen intii lacagta bixiseen horta qaar laasi maalinta qiyaam miisaanka xasanaadka Ilaahay uu saaro hooshaana waa si wada doona haduu Ilaahay yiraado mid istaageysa ma aha lacaga badan dhiman lacagaas badan waxaan jecelnahay sida uu dhaqsiya badan inaan u soo gudbin haduu Ilaahay yiraado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi